kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wararka Fagaare Production qodobada warkeen aad ku daawan doontaan waxa kamida digniinta gaadiid qaraxyo oo soo galay Muqdisho iyo dhowr wasaaradood oo cabsi amni loo fasaxay xogo ayaan idin kaga heynaa xukuumadda Soomaaliya oo qaaday talaabo ay ku hor istaageyso mudaaharaadka ay iclaamiyeen mucaaradka iyo digniin adag oo loo diray musharaxiinta mucaaradka beesha caalamka oo fariin degdeg ah u dirtay madaxda Soomaalida kadib heshiiskii magaalada Baydhabo cabsi xoogan oo laga muujinayo in qalalaase uu ka dhaco banaanbaxa ay maalintii Jimcaha shaaciyeen mucaaradka qaramada midoobay oo laga dalbaday in dib loo dhigo dhageysiga dacwada badda ee Soomaaliya iyo Kenya macluumaad ayaan idin kaga hayaa sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyay cudurka coronavirus oo Soomaaliya ku soo laba kacleeyay qodobadaasi iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka caawa ee Fagaare Production haddii aad nagu cusub tahay daawada subscribe saar si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada warkaan halkan ku soo gudbino waa habeen arbaca ah taariikhda ay ku beegan tahay 17ka Febraayo 2020 u diyaar garowa qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan marka la kulanto wanaagsan daawadayaal aan ku bilaabo warkeena caawa sida ilo dhanka amaanka ah ay Fagaare Production u sheegeen gaadiid qaraxyo ay ka buuxaan ayaa ku jira magaalada Muqdisho waxaana lala doonayaa in lagu qaraxiyo ama lagu weeraro baro cayiman oo wasaarada u badan wararka qaar ayaa sheegaya in gaadiidka qaraxyada ay ka soo galeen Muqdisho gobolka Shabeelada Hoose waxaana Al-Shabaab damacsan yihiin in ay ku weeraraan xarumo dawladeed oo aan magacyadooda la helin iyo goobo qaar oo dadka isugu yimaadaan sida xogta aan ku helnay sidoo kale waxaan xog ku helnay in dhowr wasaarado shaqaalahooda la fasaxay kadib cabsi laga muujiyay in Al-Shabaab ay weeraraan wasaaradahaasi wasaaradaha la fasaxay waxa kamida wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya oo ku taala isgooska Banaadir wasaaradda qorsheynta oo u dhow Zoobe wasaaradda waxbarashada oo ku taala isgooska Zoobe wasaaradda beeraha oo ku dhigan xarunta CID-da iyo wasaarado kale oo aan magacyadooda helin dhinaca kale waxaa jirta cabsi ku aadan in banaanbaxyada ay Jimcaha ku dhawaaqeen mucaaradka ay amni daro hareeyaan isla markaana qatar laga dhaxlo waxaana laamaha amnigu ay sheegayaan in aan la isku soo bixi karin inta ay digniinaha amni jiraan hoggaanka mucaaradka Soomaaliya ayaa ku baaqay in la isugu yimaado banaanbaxyo looga soo horjeedo madaxweyne Farmaajo oo waqtiga uu ka dhamaaday sidoo kale waxa magaalada Muqdisho ku soo laba kacleeyay cudurka coronavirus oo dad badan halakeeyay laamaha amniga Soomaaliya ayaa sheegay in ay sare u qaadeen sugidda amniga caasimadda Soomaaliya inta ay jirto digniinta ay heleen waxaana suurtagal ah in dawladda Soomaaliya ay baajiso banaanbaxa ay qorsheynayaan musharaxiinta mucaaradka maalinta Jimcaha gordho waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay cudurka coronavirus oo Soomaaliya ku soo laba kacleeyay balse waxaan ka hormarinayaa xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta qaaday talaabo ay ku hor istaageyso banaanbaxa ay iclaamiyeen midowga musharaxiinta mucaaradka sida ay shir jiraa id ku sheegeen wasiirada warfaafinta caafimaadka iyo amniga xukuumadda Soomaaliya oo ay garbahooda taagnaayeen talayaasha booliiska iyo militariga Soomaaliya wasiiradan ayaa si toos ah ugu dhawaaqeen in ay joojiyeen banaanbaxa waxayna sheegeen in aysan ogolaan doonin isu imaatin dadweyne ama shir in lagu qabto magaalada Muqdisho sabab la xiriira ka hortaga xanuunka coronavirus go'aanka xukuumadda Soomaaliya maanta ka soo baxay ayaan la ogeyn sida uu dhaqangeli doono maadaama mucaaradka ay ku adkeysanayaan in ay qabanayaan mudaaharaad ka dhana maamulka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo waqtigiisa uu ku ekaa 8 Febraayo xukuumadda Soomaaliya ayaa bayaankeeda ku qeexday in la joojiyo nooc walba oo isu imaatin ah si looga hortago faafitaanka COVID-19 hase yeeshee mucaaradka ayaa fahamsan in looga dan leeyahay arrimo siyaasadeed maadaama wadan uu isku diyaarinayo doorasho guud hoggaanka federaalka iyo dowlad goboleedyadana ay ku guuldareysteen in ay xalka gaaraan khilaafka doorashada dhinaca kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda mucaaradka kamid ah oo dhalinyaro Muqdisho kula hadlayay ayaa ka hadlay hadalkii galabta ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya ee ahaa in la mamnuucay isu imaatinka bulshada Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in aan dhag jalaq loo siin doonin hadalada ka soo yeeraya xukuumadda Soomaaliya banaanbixii iclaamiyeen maalinta Jimcaha uu dhici doono musharaxiinta mucaaradka ayaa ku adkeysanaya inay qabanayaan banaanbaxa maalinta Jimcaha iyadoona cabsi laga qabo in qalalaase uu ka dhaco banaanbaxaasi beesha caalamka ayaa war saxaafadeed wadajir ah oo si degdeg ah ay u soo saareen waxay uga hadleen heshiiska ay gaareen gudiga farsamada arrimaha doorashada federaalka kuwaas oo maalmihii la soo dhaafay ku shirsanaa magaalada Baydhabo ee gobolka Bay saaxiibada beesha caalamka ayaa si weyn u soo dhaweeyay heshiiskii lagu gaaray shirkaasi oo xal looga gaaray xiisadda gudiga doorashada kuraasta Soomaaliland xaaladda gobolka Gedo adkeenta qoondada haweenka iyo jadwalka qabsoomidda doorashada saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka waxay soo dhaweynayaan ku dhawaaqistii 16kii Febraayo ee ahayd in gudiga farsamada ee matalaya dawladda federaalka iyo dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka ay soo asteeyeen xalka farsamo ee loo helay arrimaha dib u dhigay hirgelinta hanaanka doorasho ee 17kii September iyo in xalkaasi farsamo loo gudbiyay
golaha wada tashiga qaranka ayaa lagu jiray qoraalka beesha caalamka sidoo kale wixii soo dhaweeyeen baaqi uu gudiga farsamada u soo jeediyay madaxda dawladda federaalka iyo kuwa maamulada dalka kaasi oo ahaa inay shir weyn looga arinsanayo doorashada isugu yimaadaan maalinta bari ah oo ku beegan 18ka Febraayo 2022 inkastoo ay adag tahay suurtagalnimada in kulan ay u dhan yihiin madaxda dawladda federaalka iyo kuwa dawlad goboleedyada isugu imaadaan shir haddana waxay saaxiibada beesha caalamka ku booriyeen madaxdaasi inay kulmaan 18ka Febraayo oo bari ku beegan saaxiibada beesha caalamka ayaa iyagu qaba in isfaham iyo heshiis kama dambeys ah ay gaari karaan madaxda horay u soo kala kacday shirkii dhusamareeb 4 waxayna ku celceliyeen in kulanka la isugu imaado maalinta Khamiista taasi oo xalka kama dambeys ah looga gaarayo muranka doorashada Soomaaliya markan hadaan eegno cudurka COVID-19 oo Soomaaliya dib ugu soo laabtay cudurka COVID-19 ayaa ku soo laba kacleeyay Soomaaliya waxaana markan uu ka awood badan yahay kii Soomaaliya horay u soo maray sida wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay qirtay cabsi badan ayaa laga qabaa in cudurkan uu Soomaaliya ku sii faafo iyadoo dawladda Soomaaliya ay talaabooyin ay uga hortageyso qaadayso wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa shacabka ka codsatay inay muujiyaan feejignaan iyo taxaddar badan maadaama cudurkan uu dib ugu soo laabtay Soomaaliya wararkii ugu dambeeyay ee cudurkan iyo kiisaska cusub ee wasaaraddu ay diiwaan gelisay waxaa kamid ah waxaa laga helay 127 ruux waxaa lab ah 73 qof halka 54 kamid ah ay dhidig yihiin 126 kamid ah waxay joogan Banaadir halka qofka kale uu joogo Hirshabeelle wax ka soo bogsaday cudurkan ma jiro dhimashadana waa 9 ruux oo cudurkan u dhintay guudaan Soomaaliya waxaa laga helay sanadkii hore iyo kan hadda cudurka COVID-19 5,500 oo ruux waxaa ka bogsaday 3,750 halka ay u dhinteen 172 ruux gudoomiyaha madasha Pan African David Matsanga ayaa u gudbiyay xogayaha guud ee qaramada midoobay qoraal xasaasi ah oo la xiriira dacwada badda ee u dhaxeysa Soomaaliya iyo Kenya ee hortaala maxkamadda ICJ David Matsanga ayaa ka dalbaday Antonio Guterres inuu hor istaago go'aanka maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ ee dhageysiga dacwada badda ee labada dal gudoomiyaha madasha Pan African ayaa sidoo kale ugu baaqay xogayaha qaramada midoobay Antonio Guterres inuu u istaago baajinta dhageysiga dacwadaasi sidoo kale wuxuu intaasii ku sii daray inay haboon tahay in dib loo dhigo dacwada ka furan ICJ si looga fogaado wax kasta oo sababi kara inay ka sii daraan qalalaasaha iyo xiisadda siyaasadeed ee haatan ka jirta dalalka dhacay geeska Afrika mudane xogahaaya guud waxaan aaminsanahay mar walba go'aanka sharciiga ah ee muranka xuduud badeeda balse waa u dagaal iyo isku dhac geeska waxaana wili taagan culada Soomaaliya ayuu yiri Mr. Matsanga hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo Kenya ay ku guuldareysatay dalabkeedii ahaa in dib loogu dhigo dhageysiga kiiska badda kadib markii ay ku gacan seertay maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ Kenya ayaa haatan wada dadaalo xoogan oo ay ku doonayso in dib loogu dhigo dhageysiga dacwada badda ee Soomaaliya iyadoo dhinac kasta ka tusaysa qaramada midoobay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda Soomaaliya ayaa soo rogtay amar hor leh iyadoo shaqaalaha dawladda ku amartay inay guriyahooda joogaan war qoraalaha maanta ka soo baxay wasaaradda waxaa lagu sheegay in shaqaalaha si ku meel gaar ah ay u hakiyaan isu imaatinka iyo xadiritaankooda waxaana sabab looga dhigay xanuunka COVID-19 oo aad u saameeyay bulshada shaqaalaha dawladda waa la fasaxay intooda badan iyadoona la rabo in laga fogaado xanuunka safmarka ah ee coronavirus waxaana kaliya xafiisyada dawladda tagi doona madaxda iyo shaqaalaha aan shaqooyinka joogtada ah looga maarmeynin dhammaan shaqaalaha dawladda ayaa waxaa la faray 6 qodob oo looga hortagayo faafitaanka cudurkan oo Soomaaliya ku soo laba kacleeyay in ay ka fogaadaan salaanta gacan qaadka ayna ku ekaadaan salaanta Islaamka in ay xirtaan afxirka maaska in ay hadii ay heli karaan ay gashadaan gloveska gacmaha in ay isticmaalaan dareeraha gacmaha lagu nadiifiyo ama saabuun in ay gacmahooda ka ilaaliyaan indhaha sanka iyo afka inta awoodooda ah in qofkii isku arka calaamadaha coronavirus uu la xiriiro goobaha caafimaadka kana ilaaliyo bulshada inteeda kale kiisaska la diiwaan geliyay ee COVID-19 ayaa sare u kacay waana sababta keentay in wasaaradda ay soo rogto amarkan waanagaynta warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production oo ku maasantihiin daawashada warkeena inta ku kulmi doona warkan kiis xiga nabadgelyo